ha ogaado Sheekh Shariif waa ninka siyaasadda soo geliyay asagoo Suudaan fuulkeeda laabjeex isku dili waxaan rabaa inaan kaliya aan ugu ekay wuxuu wax ka sheegay koofida Sheekh Shariif Sheekh Ahmed aniga hadda u jawaabi maayo oo jawaab igama laakiin horta marka hore asaga madaxiisa taabto waxa saaran waa koofi dheer handay tahay asaga koofi dheeraas wata ha ogaado Sheekh Shariif waa ninka siyaasadda soo geliyay asagoo Suudaan fuulkeeda laabjeex isku dili waa ninka inta soo qabtay ambassador ka dhigay waa ninka inta soo qabtayna taliyina masuulid ka dhigay marka aabay ka weyn oo cilmay leedahay ay deegan tahay Soomaalida kuma maahay jirto in Sheekh Shariif maanta isku jawaabo oo koofidiisi iyo muxuu ahaa iyo uu sheego wax aad iyo aad looga naxo mid kalena waa jirta Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yiri markii ilmihiisa meydkooda la duugay oo saan la yeelay oo asaga la dhaawacay horta markuu ugu horeyso ninka leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la dhaawacay waa noo sheeg in ilmihiisa la laayo waa noo sheeg inaad ilmihiisi kabahooda lagu duugina waa sheeg hal su'aal la rabaa ninkan waa dhaawacay ninka inuu gurmado la rabo ilaa in adeerkiisa oo wali uu macaada isla ahaayeen waaye ninkiisa inuu gurmado oo la rabo oo iskeeno yaa waa tan kale waxa ka muuqanaysa qaab oo qabiil inay soo hadlayo macnaha waxa ka waday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shilay daaroodku markay kula dagaalameen dadka ka laayeen lama hadlaynin maxaa maanta Xasan Sheekh oo la dagaalamaysa hadalkaas ka muuqan wasiir ummadda Soomaaliyeed u dhaxeeyay inuu qaab qabiil oo ku hadlo waa wax laga naxo runtii waa wax laga naxo wasiirna inuu ku sii ahaado dabcan waxa laga yaabaa in loo sheegay laga yaabaa in laga qaadayo wax noocaas oo muxuu ahaa sidoo sheekh qaba sheegay dalac caayda wasiir ku ah